waxaa wararka dalka caawana ka mid a wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha doctor jaamac cilmi cuki iyo wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka ayaa waqaafta mudane aadan xasan aadan ayaa shalay kula kulmay magaalada cali sabiix mas-uuliyiinta ururada haweenka gobolkaasi. kulankaasi ayaa kusoo beegmay kadib kolkii ay maalintii shalay magaalada cali sabiix ay gaadhsiiyeen labada wasiir deeq ay uga sideen madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle iyo marwada koowaad ee dalka marwo khadra maxamuud xayd. isla kulankaasi wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha doctor jaamac cilmi cuki ayaa ka dalbay mas-uuliyiinta ururada haweenka in deeqda hugga ay uga sideen marwada koowaad ee dalka ay gaadhsiiyaan dhammaan dadka ay hayntoodu yartahay ee ku dhaqan gobolka casajoog. afhayeenka ururada haweenka ee magaalada cali sabiix ayaa uga mahad celisay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo marwada koowaad ee dalka deeqdaasi ay ugu soo direen gobolka cali sabiix. sidoo kale wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo awqaafta mudane aadan xasan aadan iyo wasiirka waxbarashada qaranka iyo xirfadaha tababarka xirfadaha doctor jaamac cilmi cuki ayaa kulan kula yeeshay magaalada cali sabiix wakiilada bulshada odayo dhaqameedka culimaa diinka gobolkaasi, waxaana ay ka wada xaajoodeen mashaariicda hore u marineed ee ka socda gobolka cali sabiix iyo ammaanka. wasiirka waxbarashada qaranka ayaa uga waramay sida ay uga go-an tahay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle kor u qaadida nolol maalmeedka dadka reer guuraaga ah iyo kahordega abaaraha. waxaana wasiirku ka dalbay odaya dhaqameedka in ay mas-uuliyiinta gobolkaasi ay gaarsiiyaan mar walba baahida ay qabto bulshada si ay gaastooda uga wargeliyaan xukuumadda.